madaxda Galmudug iyo Hirshabelle ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyada oo si degdeg ah la filayo in kulan saddex geesood ah ay la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Arrinta Galmudug iyo Hirshabelle ayaa wali taagan ma jirto saansaan doorasho oo maamul goboleedyadaasi si toos ah ay u aadayaan marka laga reebo guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka oo bilaabay geynta magaalooyinkan Jowhar iyo Dhuusamareeb kaararka codbixinta iyadoona dood adag ay ka taagan tahay degmooyinka qaar ee laga qabanayo waxa ay dawladda ugu yeertay doorasho qof iyo cod. Muran xoogan ayaana taagan madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug haddii aynu ka hormarno Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saacadaha soo aadan si toos ah ayuu ula hadli doonaa bulshada maamulka Galmudug isaga oo waliba inta uusan la hadlin kulamo gaar ah la qaadan doona madaxda halkaasi ee waliba ay ku jiraan siyaasiyiinta gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenkiisa kuwa golaha baarlamaanka wasiirada saraakiisha ammaanka ee guud ahaanba magaalada Dhuusamareeb ku sugan. waxyaabaha sida tooska ah looga hadli doono dhinacyadan waxaa ka mid ah sida ay u wajihi doonaan guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka ee dawladda federaalka Soomaaliya u direyso dhinaca maamulkaasi Galmudug xubno ka mid ahna ay ku sugan yihiin isla gudaha magaalada Dhuusamareeb ee dawlad goboleedkaasi. isla sidaas oo kale guddigu ayuu la kulmi doonaa iyaga oo isla soo qaadi doona xilliga rasmiga ah ee ay dhacayso doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka maamulkaasi Galmudug gaar ahaanna meelaha loo asteeyay. Caabuduwaaq horey waxaa u jiray dood adag oo taagneyd walow markii dambe la tilmaamay in xal laga gaaray arrinta laakiin ciidamo halkaasi ku sugnaa oo gadood iyo sidoo kale ka hor imaansho muujiyey ayaa la wareegay guud ahaan kaararkii codbixinta ee gudaha degmadaasi la geeyey markii dambena la tilmaamay in maamulka Galmudug ay u dirtay mas'uuliyiin dhexdhexaadiya arrintan iyo khilaafka taaganba. inkastoo la sheegayo hadda inay soo dhamaadeen arrimahaasi oo edel dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaysa in magaalooyin dhowr ah oo ay Dhuusamareeb ugu horeyso inay ka qabato doorashooyinka golayaasha deegaanka. ciidamo badan ayaa la geeyay qayb ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee dawlad goboleedka Galmudug sida ay horeyba u shaaciyeen xogo iyo warar kala duwan iyadoo saraakiil qaar la arkayay iyaga oo ciidan ku hogaaminaya gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee duleedka magaalada ah si ammaanka deegaanadaasi ay u xaqiijiyaan. dhinaca kale maamulka Hirshabelle si gaar ah magaalada Jowhar waxaa gaaray madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe halkaas kulamo ayaa ka socda oo madaxweyne Guudlaabe uu ka wado iyaga oo waliba lala yeelanayo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada saraakiisha ciidanka siyaasiyiinta golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka iyo xubnaha ee waliba sida weyn madaxtooyada uga shaqeeya. guddiga doorashooyinka ayaana la tilmaamay in sidaasi oo kale halkaasi ay gaari doonaan xubno ka tirsanna la tilmaamay inay horeyba u tageen kulana la soo qaateen madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasi Hirshabelle oo uu ku jiro madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe. waxaa sidoo kale barbar socda howlgallo toos ah oo deegaanada maamulkaasi Hirshabelle ay ka wadaan ciidamada dawlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaya militariga Soomaaliya. deegaano badan ayay weli gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab oo istiraatiiji ah sida masaajid Cali Guduud iyo meelo ka mid ah degmadaasi ama gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo ay xabadle ku jirto ilaa iyo haddana aysan jirin qorshayaal cad oo rasmi ah oo ay ku wajahayaan dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle laakiin la tilmaamay in bilaha soo aadan si degdeg ah gacanta ciidanka dawladdu ay ku soo laaban doonaan degmooyinka hadda ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. magaalada Jowhar dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aad u xoogan ayaa ka jira magaalada Beledweyne isla sidaas oo kale waxaa la warinayaa in saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan uu aadi doono madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe. xogaha iyo wararka hoose oo ayna helino ayaa sheegaya in siyaasiyiinta qaar ee diidmada ka muujinayay jiritaanka maamulka Hirshabelle iyo kamid ahaanshaha gobolka Hiiraan ee waxa ay horey ugu yeereen Hiiraan State guud ahaan ay soo dhamaatay oo mid kamid ah siyaasiyiintii sida weyn u hogaaminayay Hiiraan State la sheegayay ay ku biirtay dhinaca maamulka Hirshabelle si gaar ah General Xuud oo lagu arkay hoyga madaxweyne Cali Guudlaabe Xuseen oo ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. umurahaasi oo edil saaxiibayaal oo guud ahaanba deegaanada maamulka Galmudug iyo Hirshabelle ka socda barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.